waad ogtihiin oo beryahanba buuq iyo abaabul kicin dadweynaa jira oo ay wadaan xisbiyada mucaaradka. Waxaad la socoteen maalin dhaweyd inay shir jaraa'id ku warqabteen wasaaradda arrimaha gudaha, iyagoo dadka u sheegaya in mudaharaad nabadgelyaa loo ogolaaday inay sameeyaan wasaaradda arrimaha guduhuna u ogolaatay. Ismaan lahayn mas-uuliyiin ayaa been intaa la eg sheegaya. Waad ogtihiin wasiirka arrimaha guduhu shir jaraa'id buu qabtay, warqadna uu soo saaray inayna jirin wax ogolaashaa oo laysla meel dhigay iyo warqad wasaaradda arrimaha gudaha ka baxday oo loogu ogolaanayo inay sameeyaan mudaharaad. Waxaan u sheegayaa xisbiyada, waxaan ku jirnaa waqti adag. Sixir bararkii baad ogtihiin rabbaani oo waxa weeyaan ina haysta oo adduunyadaba ka jira, abaarihii oon weli roobkii noo diin oo weli dadkii cabanayaad ogtihiin. Uma baahnin buuq iyo mushkilad kale, iyada oo waxa weeyaan aan leenahay shuruuc dastuurka iyo shuruuc ka fircamay oo xeerara. Waxaa la ysku qanciyaa waxa weeye dastuurka iyo shuruucda, iyadoo waxa weeyaan hoos loo dhigayo aflagaadooyinka, abaabulka iyo kicinta dadka ayaan go-aan gaari karnaa oo aan heshiin karnaa. Dowladduna diyaar bay inay tahay wixii sharciga iyo wixii wada hadala, diyaar bay dowladdu u tahay. Waxaad ka dhiga adeegaysiin shuruucdii waddanka, waxaad ku tumanaysiin dowladnimada iyo nidaamkii. Taasina waxay keenaysaa waxa weeyaan inaad jawaab heshiin. Waxaan la soconaa inaad wax walba iska dhiga tirteen. Waxaan la soconaa inaad guddi magacowdeen, aad u bixiseen guddida abaabulka. Guddida anagu maanta waxaan u aqoonsanaynaa inay tahay guddida kicinta iyo abaabulka amni darrada, inay abaabulayaan amni darro, inay kicinayaan dadka, inay nabadgelyada god ku ridayaan baan u aqoonsanaanaynaa. Midna waad noo fududayseen oo waxa weeyaan liiskii iyo magacaantii ayaad soo dayseen. Waxaan u aqoonsan doonaa xubnahaasi, xubnaha wax walba loo qabsan doono, wax kastoo dhaca oo nabadgelyo darro abuuraya, arrin kasta oo abaabul oo iska horkeen dada oo ka dhaca gobolka Maroodijeex, waxaa loo qabsan doonaa ay dushooda ahaan doontaa guddidaas. Dowladdu ma ogolo waxa weeyaan mudaharaada oon wadan ogolaasho. Mudaharaadka waxaa sheegaya dastuurka in mudaharaad salmiya la sameeyo, laakiin waa marka wasaaradda arrimaha guduhu bixiso ogolaanshaha. Hay-adaha gobolka ee nabadgelyadana ay warqaddaasi ay helaan. Waxaan ka helay wasaaradda arrimaha gudaha qoraal sheegaya inayna wasaaraddu wax ogolaansho ayna bixin. Taas waxaan u aqoonsannahay wax ogolaansho inayna xisbiyadu haysan, laakiin ay iska dhigatirayaan sharciga, kala dambaynta iyo amniga aan haysano ay doonayaan inay wax yeelaan. Marna ka aqbali mayno inay taas sameeyaan. Waddanka dowlad baa ka jirta, shuruuc buu leeyahay, nidaam iyo kala dambeyn buu leeyahay. Nabadgelyada gobolkana waxa weeyaan hay-adaha gobolka ka mas-uula ee gobolku ka kow yahay. Taliyaasha qaybaha kala duwani waxay amar ku haystaan cid kasta oo abaabul sharci darro ah samaysa, cid kasta oon wasaaradda arrimaha gudaha ogolaansho ka haysan, cid kasta oo ummaddiina waxa weeyaan ka dhex ololaynaysa kicin abaabul nabadgelyo darrana samaynaysa, inay gacan bira ku qabtaan. Looga waaban maayo waa hebel, looga waaban maayo waa xogayo, maxaan ku leh, xogayo xusbi. Waxaa dastuurkeena ku qoran qof kastoo gacmaha dembi kula jira, xataa xadu xasaanad leeyahay,
in la qabanayo. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad uga digayaa annagoo haysana liisaskii guddiyadaasi nabadgelyo diirada abuuraya een haysan u haysan wax sharciya kicinta dadka. Waxaan u arki doonaa inuu dembiile yahay, tallaabo sharciga waafaqsan waan ka qaadi doonaa. Dadweynaha gobolka Maroodijeex waxaan u sheegayaa waad ogtihiin oo waxa weeyaan sixir barab baa jira rabaaniya, waad ogtihiin oo duruufo badan bayna haysta oon adduunyada uga mid nahay. Cidda waxa weeyaan dhallinyarteenna doonaysa inay adeegsato sifa sharci darra ana ku adeegsato, sifo dadka iskaga horkeenaysa ku adeegsato, waxa weeyaan waad ka hortegi doontiin oo waad iska qaban doontiin. Guddoomiyaasha degmooyinka, taliyaasha qaybaha, saldhigyada dhammaan arrimaha bulshada, ururada arrimaha bulshada, local NGOsiska, dhammaan bulsho weynta Somalilan ee gobolka Maroodijeex ku nool, cid kasta oo abaabulka wada waxaad la xidhiidhin doontiin ama la wadaagi doontiin dhibaatada ay nagu hayaan hay-adaha nabadgelyada. Degmooyin badan baa cabasho badani ka jirta oo xaggii abaaraha oo biyo la-aana. Taana waxaan baaqaaqna uga dirayaa dhammaan dadka muxsiniinta iyo dadkii waxa weeyaan dadka taakulaynayaba inay jiraan weli baahidii biyuhu. Cabasho badanna ka jirto degmooyinka gobolka Maroodijeex. Dahab Shiil oo la jaanqaadaya isbeddelka tignoolajiyadda kuna fududeynaya hannaanka aad lacag u diri karto waxa uu hadda kuu soo kordhiyay in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahab Shiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahab Shiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale website-ka Dahab Shiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeega eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahab Shiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahab Shiil ee dunida dacaladeeda. Dahab Shiil, hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed.